halkan maanta waa degmadii Balacabane waxaanu ku soo dhaweynaynaa kormeerka diiwaangelinta ee xisbiga wadani gudoomiyaha iyo musharaxaba labaduba iyagoo hawsha kormeeraya halkan ayay maanta ku sugan yihiin iyagoo kormeer shaqo ku maraya annaguna waa soo dhaweynaynaa ku soo dhawaada baan leenahay degmada Balacabane haddii aan la yidhaah marka waxaanu leenahay hawshaas oo socota hawl adag baa meesha ka jirta taa waxaanu leenahay ku soo dhawaada gudoomiye musharax ku soo dhawow waxa weeyaan hawshaas aynu u socdaan ayaanu annaguna ku soo dhaweynaynaa haddii aan la yidhaah degmadii Balacabane waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdi culus oo ay hogaaminayaan musharaxa madaxweynaha ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi gudoomiyaha xisbiga xirsa cali xaaji xasan madaxda kale ee xisbiga dhammaantii waxaad ugu soo dhoweynaynaa degmada Balacabane oo ku suntan halgankii dib xoreynta jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku suntan dib u dhiskii jamhuuriyadda Soomaaliland ee nabadaynta iyo qaranka lagu dhisayey oo raggii ugu caansanaa ay ka soo jeedaan ee dhidibka u taagay jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ku soo dhoweynaynaa kal iyo laab haddaanu nahay deegaanka Balacabane waxaanu saaka halkan ugu diyaar garownay waftigaas oo ahaa kormeer indhaindhayna iyo qaabka la isu diiwaangelinayo inay arkaan oo kormeer la ahaa inay taageerayaasha xisbiga iyo xisbigu isgaadhaana runtii kolle waa shaqada u socdaan aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa waftiga ballaadhan oo cabdiraxmaan hogaaminayo ee noogu yimid degmada Balacabane maanta aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waan i mahadsan yihiin maadaama ay u soo kowr galeen xilligii diiwaangelinta socotay ay nagu soo beegeen kolley dad badan baa isugaya laakiin aanu halkan in yarun baan ka odhanayaa diiwaangelintu markay socoto degmada Balacabane maanta waxa weeyaan dadkii waad arkaysaana way yar yihiin waxaana kala dhantaale waxa weeyaan abaar laba jirsatay oo saddex jirsatay baa nagu dhacday ninka maanta diiwaangelinta eegaya ee halkaa noogu yimid uunbaa codkana hadhow wax ku leh nin waliba dhariga wuxuu ku rituu buu kala soo bixi markaa dadkaa la diiwaangelinaya dad silicsan weeyaan maantoo la soo gurayo oo maxay hayday kolba halkii ay tageen ay u guureen laga soo gurayo weeyaan oo tacab loo gelayo cid hore oo maxay hayday noo timid oo ka qayb gashana way jirtaa maantana waxaa tihiin waftigii saddexaad ee noo yimid ee eegaya maxay hayday sidii diiwaangelintu u socoto aad iyo aad baan idin soo dhaweynaa haddaan nahay degmada Balacabane haweenweynaha ku nool qacmo fura baan idinku soo dhaweynaynaa waxaan kaloo intaa ku sii darayaa waxa weeyaan maxay hayday doorashadu waxay ka ilaa haween ee waaxidka ah unbaa bixiya nin waliba wuxuu ugu tala galay inbuu ka heli doonaa maxay hayday maaha wuxuu dadku maxay hayday bixin karaan maaha laakiin ilaahay baa bixiya nin soo bixi doono ilaahay baa og laakiin waxaanu leenahay jira oo joogaanu leenahay insha allah bismillaahi kariim diiwaangelinta aad ka soo qayb gashana aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa safar dheer baanu maanta u soconaa safar dheer baanu saaka Hargeysa kaga soo baxnay waxaanu u sii jeednaa ilaa inaanu haddana galbeed oonu wada bariis ilaa faro weyne wadamakhaayl wadamadhayl hadda carta runtii safarkaygaa dheer wuxuu daaran yahay waa duufaankii bariga ee aad shaashadaha ka soo daawanayseen duufaankii bariga kooriya ayaa roobka deerta la yidhaahda wuxuu ka daa bari waa daawanayseen barigii oo dhammaan wada calan ahayd innagana deyrtii waxay nagu soo gaadhay waa taamikayna soo gaadhay alxamdulilah waa duufaanka waftiga ballaadhan ee xisbiga wadani ugu kuurgelayay diiwaangelinta iyo wacyigelinta bulshada ugu samaynayay ayaynu ku jirnaa gobolkan hawd magaalnimada xadiisa labaad ee Balagubadle oo runtii ah rag badan allah u naxariistay oo dhintay ee nagala soo shaqeeyeen allah u naxariista faatixadan waynu u mari waxaan markaa idinku gubaabinayaa diiwaangelinta la qaato insha allah maanta doorasho ma jeedno kaambeynku wuu iman doonaa waynu ku kala adkaan doonaa laakiinse waxaan idiin sheegayaa dheriga ninkii wax ku rito dheriga ninkii wax hilibka ku rito unbaa shashada kala baxa annagu waxaanu isleenahay dadka ku dhiirigeliyeena diiwaangelinta qaataan aad iyo aad baan u salaamayaa dumarka marwooyinka dhallinyarada odayaasha cuqaasha musharaxa madaxweynaha gudoomiyaha xisbiga gudoomiye ku-xigeenka xamarje iyo dhammaan xoogayaasha xisbiga iyo dhammaantii mawanada wasalaamaya
مركا أنا وتحال كنا أنا وفصل كنا أنا منشري مركا نسكون عن كنا أنا يا أبشر يا وزير كي تيجان كنا سنو وصير دشاي وصاحبه النهين مركا إن كنا أنا مكيدي بيا أنا كتيجان سن شوقي مركا ما بين تايبا مركا حمر شو حنوشي جايا وسيارة كفتن سجيل واد تيجان كيو هود كيو أنا وقوي هود كوتشي دي لكن تيجان أصل بلع بناعي أنا مركا وحن دلها وحن وفتي جوات صور ويسن آدي آد بعدهم هاد سنتين وحن في ليه ديجان كانوا لكن رير قبيلة ده نصي نصي دعوة نصي دعوة ملها رنتي وكم بدهم باتين إن شاء الله أنا قد مدحوينه نوي هلاي هاي كو كور هيا اللي جوات هري وضن قندن إن شاء الله تعالى كامبين لو ما يمين كامبين كنا وين نضم بأيام إن شاء الله بلعبنا نوي بلعرتي وهاي برجي هرنا هبين ما نصامرنا inta badan safaradii intii ma aanan imanayno maana soo gaar jirin maalinta badadii jacayl marka way balaartay ma sha Allah way ka sii balaarmay doonta degmo horu ka cadayn noqon doonta campaign uma aanan iman kormeerka diwaaninta loo yimid isdiwaan galiya waxaan dardaaranka idigu siinayaa oo fartiina idaan dib u eedin assalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu bad wanaagsan oo wajiyo wanaagsan oo la soo toosay noole yimid saaka nagala hor yimid arintuna ma ahayn ol ole waxay haydoon maanta diwaan gelinta oo la kormeerayay oo musharaxa Cabdiraxmaan Iro iyo gudoomiyaha xisbiga mudane Xirsi Cali Haaji Xasan ay kormeer ku marayeen wadanka dhanba waa la soo maray marka aad iyo aad waxaan idin ku mahadnaqayaa sida deerdeeran ay u soo baxdeen arrinkana waxaan idin sheegayaa wadankeenu waa dimuqraadi horta wadanin leeyahay ma aha noqonna maayo marka waxa weeyaan qabyaaladu hayska jirto laakiin waxa doorashada aynu xaq u leenahay qofku inuu doorto cid wadanka dhiseysa oo adigana dhismaha wadanka la dhisa wax ka soo gaarayaan hadii iskuul la dhiso ilmahaaga tagaya hadii la dhiso tii kale laga duwayniyo dhaqtar la dhiso waxbay ku noqonaysa marka waxay noqonaysa wax aad xaq u leedihiin yaan la idin kaga qaadin qabiil iyo hebel baa wanaagsan hebelkaad qabiilka ku dooratay haduu iskuul ku dhisi waayo haduu ku dhisi waayo wado wadanka horumarkiisa wax ku waa adiga shakhsigo qofka marka intaas waa baraarujin aan idinku baraarujinayo oo baasha qabiilkaaba ay nagu badan isku wada waxaynu nahay dad kaliya ummada Soomaaliland degan oo kaliya ba reer kaliya gabigeeduba gees ilaa gees miseela ilaa la saanood waa qabiil kaliya weey qabiilka intaynu marka meel dhigano yaa ina anfacaya yaa aqoon leh yaa cilmi leh yaa ina diblomaasiyad oo kale waxba ka garan maysaane cidda caalamka la xidhiidhi karaysa cidda wax wadi karaysa cidda waday noo dhisi karaysa kaasaynu dooranaynaa aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa si aad noo soo dhaweyseen degmada Balcabane aad baa u mahadsantihiin odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo maamulka dhammaantii waa mahadsantihiin waxaan u soconay sidaa la idiin sheegay diiwaangelinta iyo inaannu dhiirigelino iyo inaannu warbixin ka helo iyo inaannu wacyigelinteeda ka qayb qaadano aan u soconay wax walaalaha uma socono waa mahadsantii soo dhaweyntiina إن شاء الله تعالى وحنو مريني قبل الله دون بانو مري وانو مري دونا انتا انها نو هرسن واي كمي تهي ديق مدنو ديق موين كالان ما انتا مرينو اي ان شاء الله تعالى نهروسي سعون دونا وقتها اسكا قابن آدي آد باو مهات سنتهين وحنو لين استوان قليا استوان قلين تو قفو البوم وادن وو مهيم قرن كوو مهيم حسب يدا وو مهيم استوان قليا استوان قليا استوان قليا ان شاء الله تعالى istuwaan gelintuna qofka iyo qaranka iyo xisbiga inta baa muhiim degmada Balcabane iyo shacabigeedaba waan u mahadnaqaynaa sala sheegay maanta walaalow maanaan socon aanu soconay wacyi gelinta inaan ka qayb qaadano diiwaan gelinta codbixiyasha marka dhamaantiin ablaha iyo dhalinyarada iyo waayeelkaba aan ka codsanaynaa in la isdiiwaan geliyo dhammaan muwaadiniinta deegaanka la gaarsiiyo fariinta inay isdiiwaan geliyaan magaaladani magaalo xuduud ku taala fursad badan bay haysataa halkan bilbo oo la yaad meelaha xuduudka sanduuqu marka waxaan codsanaynaa in muwaadin kasta xaq u leh inuu isdiiwaan geliyo insha Allah diiwaan gelintana doorasho ku xigi doonta
حلي كان بين كوايدي صنع دونا وانا يديني من دونا دقمدني وهيكم ده دقمو يك اكو سو ختمي دور شدي لبا كوريه تضويه تبنكي وحان جعلي انه ود دعينه محمود شارب وها وكيل كي حسبك دقمدن هباك حنوسني معلومه كدب ندنت الله هو نحارستو ان فاتح هذا مره دما شعبي وانا مهضنقيا ان شاء الله ولا استي واغليو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. واو اصبر كيسو في عين صاحبي ما تكيش سمع ما شاء الله صاحبي ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها